waxaan filayaa shirka maanta xasaasiyadiisu uu leeyahay xasaasiyadda markaan leeyahay indhahana waa u furyihiin indhahana waa loo taagayaa dhagahana way u furyihiin waxaan rabaa shirka kan looga hadlaya aayaha ba waxaa halkan isugu yimid markii realityga laga rabo golayaal bays kala ahaay oo kala fadhin jiray qaarna laakiin isku fikir ahaa waxna aan isku moogeen laba dhinac laba dhinac markaan leeyahay fikirka muxuu ahaa waxyar ku kala duwanaa markaan fiirinay daraasad aan ku samaynay waxaa laga maarmaan noqotay si xoogga iyo maskaxda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba loo mideeyo in golayaashaas la mideeyo maadaama waxa laga wada hadlaya hal aragti oo ku beegan ama ku aadan gobollada Jubbaynta golahaas daraasad iyo wadatasha kadib waxay la baxeen magaca halkaas aad ku aragtaan oo gadaasheedii ku aadan golahaas maanta halkaan uma fadhiyaan ama looma aasaasin in gobollada Jubba ay dagaal ku qaadaan ama dad Soomaaliyeed ay la dagaalamaan looma aasaasin in ay dowladda federaalka ka hor yimaadaan oo ay lid ku yihiin waxay u aasaasi yihiin nabad iyo inay dabagalaan ayagoo dowladdooda iyo ururada caalamiga sida IGAD UN-ka ee dhammaan inta danaynaysa in la fuliyo warqadii ama agreementiga Addis Ababa lagu gaaray agoo 2013 ama 2013 in qodobadaas lagu dhaqmo sidaa ahaayeen loo fuliyo balse wax dagaal leh iyo wax dagaal saasaanteed leh looma aasaasin mataqaanaa golahan goluhu waxay yeelan doonaan golo hoggaamin guddi fulin golo guurto odayaal golo dhexe organkaasay yeelan doonaan waxaana barnaamijka halkan ka akhrin doono oo magaca golaha ku akhrin doono Dr. Cabdishiire saaxiibkii Cabdishiire ayadoo qoraal haydeen akhrin doono laakiin waxaan rabaa inaa calooshiina ku jirtaana waa Soomaalina waa noo golaha yahay hoggaamin doono Soomaalidu xukun baa ka cararay xukunka dhib badan buu leeyahay dad waxaan nahay muxuu ahaay runtii in uun xukunka reer hebel iyo reer hebel ay ka muuqdaan golaha hoggaamintooda waa circular ama wareeg weeye 9 bay ka koobi yihiin wareeg 3 bilood oo halkaas lagu caddayn doono ayaana muxuu ahaay yay noqonaysaa marka Kismaayo annaga hadda ninkii qaba Kismaayo muxuu ahaay intii golahan ku duulan ay qabanayaan maya Kismaayo dawladda 2 sano ku meel gaar ah Axmed Gudoob Islaanahay waa qoonsatay laakiin waxaan rabnaa annagu ma diidarin 2 sano wixii ka haray ayaa waxaan rabnaa in qodobadii ay dawladda iyo internationalka isla gaareen wixii uu ka leexday in lagu soo leexiyo oo muxuu ahaay
الراب أمان أحمد ويا ماشاء الله قاعد أنا كان في ديسنا لين باور شيرينج باور شيرينج سيد متقانا قدر كسرات ورقة داكو قرن ورقة أجريمنت الصباح هرنا إن تبتي لغوص اللي هي أو تبتي الراب وحان عمبارين هنا لباتوين كقمات كله ومتقانا جبوي ككجرة أما ملك استبا كجرة ومد الصومالية سيدا معنا درها يسدريس أما عيد كستو محوهاي فرحومين يسي قبلها الصوماليات أنا ومقع قولها كوهالي مقعيني كوهالي وان عمبارين هنا وانا كسوهر جينا وحان كباغينا نبض من ذمة عدالة كل سنة دولة إيجاد أو إثيوبيا أرسلت قا ورلوسو قارع قان كذا غريم تجاس وحن وباقينا أيضا وحش صار رصيد ورقة داكو قرن هشيس كاس إن أيضا مسؤول كتاه إن قضا بلاس نقول رقمه وحن وباقينا إن أي دبقة شو كسر علسو عدي ديدي ورقة داس ورقة داس إن نقول رقمه دولة فدرالك ودولة دينها وحن وباقينا إن أي دهدهات كنقطة المحوها هاي دتك الصوماليات هي مسؤول ككتهاي قضبة دي اللي جارينا أيدها مسؤول كهيت وحاكو جرت قضبة كمدة أحمد إسلام أسقى مامو كبسية لكن دولة ده وحي هو بصر إيسا أيدها أضياش الله التشارية إن دولة أي مسؤول كنقطة المحوها هاي إن أي بالك استبع أديك استوى أسرع ربع وكان ردة كأي كتشرع بجد. مركع الرماد أيضاً في فاسن وحلو شيء دورها ورقد قراها أما استاد من تجا مرع قراها كل واحد دوره. أدي أدبان إذا كي ما تحليا لقيس كان لقيستين أما دي لقيستين. ما أقولها. كسعت إرجيج حقيقة جود قرمة مذوبي كسعت وكيل كمذوب أفريقيا كسعت وكيل كورجبلات كإجت كسعت دمان وضمدة دنيا رماه الصومالية وغيسين مدحوينها كمودي الفدرال كصومالية وغيسين قدوميها قولها الشعب كقرن وحان إنتاس ويسيرنا ما عميش عن كم غلاها غلاها النبضة هي من ماذا هي غلاها شبا غلاها ني وغلا أي كوب هو بين هو بودنيا أو كم ديسان نبض كسرعين تدلك هي صنولين تمن ماذا الصومالية قارهان برشدة كل الغلا شبا waxaa hoggaaminta golahan ku jira xubno kamid ah saxiixayaasha heshiiska nabadda ee shirweynaha dib u heshiisiinta ee gobolada Juba ee lagu qabtay magaalada madaxda dalka ee Muqdisho 3 ilaa 6 bishii 12aad 2013 golahan nabadda iyo midnimada ee gobolada Juba wuxuu aaminsan yahay in nabaddu ay saldhig u tahay nolosha aadana laanteedna aan horumar jiri karin nabadlaani waxay abuurtaa isnacay iyo cadaawad bulshada dhexdeeda waxaan shaki lahayn in meel aan nabad ka jirin aan midnimo ka jiri karin walaan waxa mabaadiisu ku saleysan tahay in khilaaf kasta oo jira lagu dhameeyo wada hadal dhexmara dhinacyada khilaafka intii suurtagal ahna laga waantoobo dagaal iyo wax kasta oo colaad hurin kara taasoo wiiqaysa midnimada bulshada golahani wuxuu higsanayaa
in dadka Soomaaliyeed uu dareensiiyo isla markaana aaminsiiyo in qof walba uu nabad u baahan yahay, qofka ruuxiisana looga baahan yahay inuu nabadda cod iyo ciidan u noqdo. Qaab dhismeedka golaha, golahu wuxuu leeyahay guddi hogaamin, afhayeen, guddi fulin, golo dhexe iyo golo guurti. Guddiga hogaaminta waxa uu xilka si ku meel gaara u haynayaa muddo 3 bilood ah, waxaana uu ka kooban yahay Barre Aadan Shire guddoomiye, Abbas Maxamuud Cadow guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cumar Buraale Axmed guddoomiye ku-xigeenka labaad, Yaxye Sadiiq Mugaza guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, Abuukar Macallin Cali xoghaye, Salaad Cilmi Axmed afhayeen, Maxamed Amiin Cabdullaahi xubin, Xasan Macallin Gaabow xubin, Cabdullaahi Salaad Yarow xubin. Golaha nabadda iyo midnimada ee gobollada Jubba waxa uu si buuxda u xurmeynayaa heshiiska Addis Ababa ee 28 bishii 8 2013 iyo heshiiska nabadda ee shirweynihii dib u heshiisiinta gobollada Jubba ee Muqdisho ee 6 bishii 11 2013. Golahani wuxuu soo dhaweynayaa uuna diyaar u yahay inuu wax ka hirgeliyo dhisitaanka maamulka Jubba ee gobollada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxa uu golahu si buuxda u aaminsan yahay in habsami u dhaqangelinta heshiiska Addis Ababa ay tahay waddada ugu habboon ee nabad waarta looga dhalin karo gobollada Jubba. Golahani wuxuu higsanayaa in la xaqiijiyo wejiga koowaad: kow, in la qabto shirweynaha dib u heshiisiinta gobollada Jubba ee Kismaayo ee ku cad heshiiska Addis Ababa ayna dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamiso, shirkaas oo la doonayo inay ka soo baxaan: kow, dib u heshiisiin dhex marta beelaha dega gobollada Jubbooyinka oo dhan; labo, maamul shaqayn kara oo la isla ogol yahay loona dhan yahay, maamul shaqayn kara oo la isla ogol yahay loona dhan yahay. Qodobka kale, qaramaynta ciidamada iyo xareynta dhammaan maleesiyaadka dhinacyada kala duwan. Ma ahan hal qolo in la xareeyo keeda, qolona kuweed oo ciidamo ka noqdaan magaalada. Qaramaynta ciidamada oo dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo lana wada xareynayo maleesiyaadka qolo kasta ha noqdaan. Wejiga labaad, dhammaystirid dib u heshiisiinta; labo, dhisid dowlad goboleed gobollada Jubba. Waa wejiga labaad aanu igsanayno. Golaha nabadda iyo midnimada ee gobollada Jubba waxa uu halkan ku caddaynayaa inuusan aqoonsanayn ayna yihiin wax kama jiraan falalka uu Axmed Maxamed Islaan ku magacaabay waxa uu ugu yeeray maamul, taas oo si cad uga soo horjeeda qodobka 9aad ee heshiiska Addis Ababa. Sida laga warqabo, waxaa isku celceliska dadka maalintii lagu dilo magaalada Kismaayo yahay 5 qof maalintii, taas oo bishii noqonaysa 150 qof, sanadkiina noqonaysa 1800 oo qof. Waxaa ayaan daraa in ciidanka AMISOM ee Kismaayo ku sugan uu daawanayo xasuuqa halkaas laga wado.
islam markaana uu darbi iyo difaac u yahay kuwa ku xadgudbaya xuquuqda aadanaha ee joogtada u leenaya dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Golahani waxa uu cambaaraynayaa guud ahaan falalka argagixisanimo ee ka socda magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa sida gaarka loogu bartilmaameedsanayo laguna laynayo taageerayaasha golahan ee ku sugan magaalada. Waxaana uu codsanayaa in ciidanka AMISOM uu iska xil saaro sugidda ammaanka muwaadiniinta magaalada ku nool. Golaha nabadda iyo midnimada ee gobollada Juba waxa uu ku codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah dowladda sharci ahaan dalka oo dhan mas-uulka ka ah, iyo dowladda Itoobiya oo ah damaanad qaadaha heshiiska Addis Ababa inay si niyadsami leh oo cadaalad ku qotanta u hoggaamiyaan dhaqangelinta geeddi-socodka nabadda ee gobollada Juba ee ku cad heshiiska Addis Ababa, iyadoo loo fulinayo sida heshiiska ku cad oo ku jirta danta dadweynaha. Sidoo kale waxaa goluhu si xushmad leh uga codsanayaa guud ahaan beesha caalamka, gaar ahaan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, in ay taageeraan dhaqangelinta geeddi-socodka nabadda gobollada Juba. Waa inaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku aqbalin in dagaalkii sokeeye uu mar kale gobollada Juba dib uga bilowdo, taasoo ka dhalanaysa sida hadda wax u socdaan oo loo taageerayo cadaadiska, ku xadgudubka iyo laynta dadka ku nool magaalada Kismaayo. Halkudhegga golahani waa wada hadal, isafgarad, nabad iyo horumar. Mahadsanidiin. Meesha ay u socdeen inaan xuquuqal u wadanno dhammaan dadka ay quseyso, gaar ahaan golaha haddeer halka fadhiya, waa in la socotay inaad joojisaan baa ficnad intaan warka wadno. Aad baad ula socoteen sida la sheegay. Annagu uma aanan abuurin umana asaasin golahani in dadka lagu xasuuqo ama deegaanada aanu ka hadlayno Juba ama gobollada Jubbooyinka dadka degan in loogu horseedo dhibaato waxyeelo u keeni kara ayaga deegaanshahooda iyo nabadgelyadooda. Sidaad la socotaan, annaga waxaan marar badan ka hadlaynay markii waxa meesha ka jiray aanu isku afgaran weynay inay sax yihiin dhismaha qaabka maamulka uu xagga uga socday. La socotaanna in meeshii is-afgaran waa sababay dagaal dadku la eday inuu ka dhacay muddada ilaa hadda waxaa laga joogaa kulli sanad waxyar dhiman bil iyo maalmo ayaa laga joogaa. Waxaan filayaa shirkan waa shirkii lixaad inuu yahay filaya intaan xamar hadda shirar ku qaban. Mar walbana waxaan ka hadlaynay heshiis iyo wada hadal in ay yihiin waxa keliya ee wax lagu gaari kare, aysan ahayn in uu qof un iska ordo wuxuu rabo iska sameeyo. Hadafkayga ugu weynna waxa weeye wada hadalkii ka soo bilowday Addis Ababa, Muqdishona lagu xijisiyey ee heshiis muxuu ahaayee lagu kala saxiixday, Kismaayona ahayd in gabagabadii lagu soo gabagabeeyo
برسنس كاسي أو أن أنجا أو غران أي حتى إن أي وحمران وحد مودة أرنتاسي إن لا غرب مري أو الله سعطان إن دم هو هاي وإسكت سعضة وحانا أنجا غرني أو أنت كرالك هن shaabku waxa laga yaabaa marmar xataa inay yiraahdaan dadka siyaasiinta oo ayagu hawlaha soo kale hawlaha kale wax ka wada inay inay uga dhex muuqato shakhsiyaad dantooda shacabku waa Soomaalidu sidoo badan tahay ما سياسين تمام هذا الدم تيسو ما شكوى أيوة وح وروح الله سعطان أننا قاعد مرة نسق سوقاتنا أنت عن كهاليني قبل الله تجيبون كام سد حدا قبل دم تود أنت عن كهاليني لا بعثم قبل أخرى ولا بسبب وأنا قاعد نقول يري في الكلام راح كان الله هو تضوي دستان سدد مي ما قال هو شرعي دستان كل حي دستان كل حس ما أنا أول بالإنفيتيشن بقول إنفيتيشن برجع من وضعه استان أقول لك هذا ماذا حيلك النقاء ماذا حيلك حقيقي طالع واحد عد إيران هين أنا ونمن حل جار الدنيا نمن دنيا إن دجاجنا داس أي أي جودت محكس الجلا إن جودت كله واحد نقاء ما هو واحد نصي عرر إنه واحد دنا جار هو واحد دن تودت دجاجنا ده دجن إليهم أن وضلنا هوا تاسو لدوني ومركا إن أنا أود قادنو رمان تيضا سيدان أقار سين لهين وضدك كلا أولا لها يقع فكر كم كبدلن قبا إن أنا سيدان أسحل هين إن أنا أسحل محوها رمان تيضا كولا شغير وراهن عدقار قرأه قام منيسا أو أيضو الله قرره بإنه إسكالسي ودومال قارسيسو قارا مجران لكن دبعا sida hore ula socoteen anagu gudi isxil qaamay oo halkaas ma aragtay yaanu ahayn haddeer waxa la cadeeyay ama aan kala cadeeynay da wixii inay lahaayeen muxuu aha sidii dalal arki jiray wado isku xig xigta oo muxuu ahaayay ama isba bedeshaba oo golayaashaasina sidaas inay isu daba joogan gudidi fulinta oo iyadana soo dhismaysa maalmahan wixii bari ka dambeeya goolihii guurtida oo sidaas sidii ayagu baa kuwii saldhig u ahaan lahaa ayagana sidaas kale u dhismaaya intaas oo dhan talada marka waa mid naga dhaxeysa weey waa mid aanan dad qof iyo shakhsiyaad gaar ah aanan lahayn hadafka aan u sii soconaan anaga waxa weeye dadku inay wada hadlaan wada hadal is afgarad heshiis nabad lagu gaaro salaan kadib meesha war weynu kama furra aniga igama furra dhibaatada dadka haysa waa la ogyahay waxaan soo marnana waa la ogyahay bini aadankuna dadka wax gartaahu aakhiradana waa dhowraan adduunyadana waa dhowraan oo sharafkooda ay dhowraayaan intay adduunyada joogaan aakhiradana hadda in lala xisaabtami doonay ogyihiin dad inala xisaabtamaya in kale aan kale helayn ama mas-uuliyadda badi u qabtay haddaan ka hor dhowraa la soo maray in la xisaabtami doonaba dadaan ogeyna qabtay meelo badan hadday ogyihiin in la xisaabtamaayo waxaa la hubaa inay ka fikiri lahaayeen waxyaalka dhacaya waxyaalkaas badan oo hadday dhaceen oo dhibaatadaasu timid waxay ila tahay hadalka loo baahan yahay waa mid in laga naqdo wixii dhib ahoo jira si dhibkaasu u baxo waxay rabtaa midnimo si waxa maqan loo soo celsho ama sharafta loo soo celsana waxay rabtaa midnimo dowlad mugala naqaayo oo calan la saaraayo dalna waa rabtaa dadna waa rabtaa hadda dadkii waa joogaa dalkina waa yaalla waxa uusan lahayn lama arko sidii la rabana looma wada karo si dad u qalloocaya iska jooga habadaado hase yaraadee dadka qalloocahaya
oo qallo ku wadan in laga midoobay goosteen golahaan waa kuma hadsan yihiin haday goosteen dadka wada jirkiisa iyo maslaxadiisa waxa maslaxadiisu waxay ku jirtaa midnimada ku jirtaa iyo ismaadka in la soo aruuriyo dhibaatooyinka saas ay ku heli kartaa hadda ka hor hadallo badan oo la isugu yimid waxa dhacay dad dibsaaya dadkaas sidaas yeela oo abaa si fiican u abaaya aan hadda ka hor isor fadhiisan kelmadooyin badan oo la isiriyaa jira waxa kelmadahaas ku jira oo ka mid ahay ummadda hadday meel wada joogto waa kala hawo badan tahay waa kala hunguri badan tahay waa kala sheekh daran tahay waana kala xishood roon tahay waxa xishood kale ahaa roon waxaan xishooyay ilaahay wax kuguma daro waxay u baahan tahay waxaan xishooyay haddii la arkana jawaabta ay rabto waa la yaqaan laakiin dhibay ku baado dhibaato kale ay keenaysaa midda ay rabto annagu aadi maynaa midii oo waxaan aadaynaa muslimka u bannaan hadda ka hora meel la isugu yimid waxaa la yidhi saala yeela jubbooyinkii sidaas xumaa ku socoteen nimana waxay damcaan dagaal in la qaado oo dadkan ku dido meesha lagu didi maayaan isiri rag badanaa soo jeedsoo lagu didi maayay saa dhulkii lagu helaa dadka sa la isugu keena hali dadkii maqnaa inay ay ku soo garaan golahoodii horta taasaa ugu farax badan tan labaad dadka jubbooyinku waxaa loo baahan yahay in la midoobo haddaanan la midoobin maalin kasta waxaan dhihi doonaa walaalkii Itoobiya ka yimid ayuu boos ka haystaa jagadan meeshaan anigana isagaan ula shaqeeya maxaa yeelay dadkii deegaanka ahaa ayaa waagii hore laga tegi jiray waxaana la qori jiray dad Itoobiya iyo NFD ka yimaadaan waxaad moodaa hadda inaan ka waantoorayno aan u soo leexanayno waddadii saxda ahaa oo jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhisnay maxaa jirada weligii ma maqal 67 sanaan jira liiska noocan halkan laga akhriyey hore uma arag waana iga dad maxaa jirada guddoomiye waxaa laga dhigay nin gaarood ah guddoomiye ku xigeen waxaa laga dhigay nin hooye ah guddoomiye ku xigeen labaad waxaa laga dhigay nin dir ah kan saddexaadna waxaa laga dhigay beeshi deganeed dhulka ballaarna oo weli laga tegay saaxiibkii hadduu inta ka xanaaqina raalli ha ka ahaado waxaa soo galay dad cusub oo weli aadan ogeyn hore wax u qaban jireen hadda adigana u ogolo walaalkay haddaad ogolaan weysana waa sii wadayna annaga waxba kale joojin mayna ilaa dad cusubaysaa lagu soo jiri waxaan idiin sheega oo ku kalsoonaataan qaabkan wax loo dhisay inay socon doonto haddaan nool nahayna aan is xasuusino waqtigii la gaaro waxaan idin leeyahay soomaali hadday timid soomaali hore ma jirin soomaali hadday timid anigu 67 sanaan jiraan kuwe siyaasadda soomaaliyana waxaan ku soo dhex jiray muddo aan ka yareen 40 sano waa gudubnay waxyaabihii foosha xuxuma aan ku dhaqmi jirnay ayaanu ka tagnay waxaanu uga tagnay dhibkii nagu dhacay ilaa haddana nagu socda aan gadaal u fiirin weyne dhalinyaradan ama odayaashan soo diyaariyay liiskan waxba ma ay hiibin ninki dulmi rabo waa qaylin doonta nimaan dulmi rabinna qayli ma jirto waa socona jubbooyinka wixii hadda ka dambeeyaan waad arki doontiin way socon doonaan
لكن مرنا نقول ميسو قفنا وقيمت درشانات إنو الحال كان نقول حكومة ما نقول ميسو وحنكسو قبق قبقنا يا صومالي هنغلاتو صومالي هنغلاتو صومالي هنمذوذو وانا مذوذي هسي مذوذو وان سلام هيا بلشد ماشي يسوكو تبيت قليالك يسي مذوبي ودنك يسياسة دا يبيرها باكو مذوبي او عرقتدو تهي انا مذيان مامولك شبويك او عرقتدو تهي انا سومالي مذيان او عرقتدو تهي انا دولد لسقيان او عرقتدو تهي inay wax halaal ka lugu socdo waxna lagu qabsado luguna midoobo wa salaamaya intaas ka dib waxaan anuu soo jeedinaha gudiga wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo Soomaali baan leeyahay arigu inuu Soomaali mideeyo u taagan yahay wuxuu taagan yahay in dawladda taageero wuxuu taagan yahay inuu ku dhaqmo shuruucda iyo qawaaniinka adduunku ku dhaqmo sida adduunka kale wuxuu taagan yahay inuu aragtida mideeyo wuxuu taagan yahay inuu dhamaan waxa la isku qaraabsan yahay xal ka gaaro wuxuu taagan yahay inuu soo dhaweeyo dhaqanka suuban oo minnimada cuskan oo walaalnimada cuskan oo soo jireenka ah oo u baahan tahay suba uu taagan yahay guddigaas waa soo dhaweyneynaa waana la shaqeynaynaa waana soo dhaweyneynaa haddii Alla idmo waxaan ka midoobaynaa waxa xun waxaan u mideeyaynaa wax san waxaan u mideeyaynaa maamul halaal ah oo minnimo ku dheehan oo aan dil lahayn oo aan dhac lahayn oo aan dagaal lahayn oo aan rafaad kale lahayn ee midnimo iyo Soomaali dhis iyo dhaqan wanaag u mideeyba yaan ka midnahay oo aan mideeyaynaa maamul kala dhisay iyo habka loo sameeyay waa maatiin ragga dhisay waana ku mahadinaynaa waana aaminsanahay sidaa loo dhisay inay hab dhaqanka hore horodhac ah inay tahay kadibna waa loo tashanayaa waana lagu dhaqmi doonaa haddii Alla idmo waxaan si bareer u cadaynayaa inaan raalli kanahay mas-uuliyadda aan ku matalayno golaha guud ee nabadda iyo midnimada Juba qaab dhismeedkiisa iyo ahdaafta uu doonayo inuu cadeeyo inaan raalli kaga nahay waayo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay waa nabad nabad kasta oo tafaraaq lagu gaarayo in meel ma tagto marka laba shay oo ahmiyadooda iska leh oo tilmaan aad u qiimo badan ka muuqanayso oo baahi badan ay Soomaali u qabto oo nabad maanta loo baahan yahay ah iyo midnimo oo nabadaasi lagu gaaro nabad oo tafaraaq lagu gaaray wax macna ma keento nabad in la gaaro midnimo lagu gaaray si waxaan u soo dhaweynaynaa kaliya laaba waxaan ballan qaadaynaa inaan kala shaqeynayno ka dhaqan ahaan ka beel ahaan inaan arrintaas u istaagayno nabadda ay midnimada aan ku wada shaqaynayno waxaana meel uga soo wada jeesan doonaa inta naga maqana si ugu soo biiri lahaa haddii Ilaah yiraahdo inta hadda maanta inta maanta meesha u taagan oo u soo fariisatay waa intii u soo qariibtay u soo dhabar adeegtay oo aan ognahay goobta inay maanta joogaan markii xooggii iyo xubka wax lagu raayinayay ka goos adeegsatay sida uu sheegay saaxiibkii Cabdullaahi Geedi u sheegay oo tiriyaana meesha ku yaacayn oo hub u qaadan haddii dhinaca kale wax loo dhigayo la iskhaldahayna
aan ka qayb qaadan oo ka fadhiday waay inta meesha joogto laakiin si xalaal ah in maalin uu soo dhacay sugeysay maanta waxaan leenahay halaga waantooda wixii hore loo soo maray oo hubin wax lagu qaata waxaan leenahay mar labaad halaga waantooda halaga soo laabto in wax la isku hoos xado oo la isku qaldo oo heshiisyadii la soo galay si aan ahayn wax loo dhisay oo hore u soo dhacday halaga waantooda waan leenahay waxaan u soo jeesanaynaa inaan midna maanta nabadda ku dhalinno annaga dhinaca iyagana laba gacmood aan ku soo dhaweynaynaa waa taageeraynaa waa hor soconaynaa waana garba soconaynaa wabillaahi towfiiq.